وحرمنا إنه حروبه وحرمنا إنه الصومالي أي نقطة ومدها هرق السعودة أي كم النقطة وليم روتو على كتير ولي ما حرمنا مدوة إنه نولي ما هذا ونقول ما عمله ودون كير قبيل كيسة قبيلة ما يكتير معنا كمالة وها معنا كلا وحقبط مدح وينها حد ودن كتشوفة 100% ما لا شقينينا إحنا لا شقية سوى ومحون ولا شقية ما لعقب نصيني ما ما دمبو نوقبنا يا ما بيرسونالي ما حون نوقبنا يا سومالي وحرينيا إذا ما دو لسيا كوا مقام بسوء إلنيا الشباب ماشي هاد اللي شعب كاقوري اللي قولي بيا أو عن كلمة داية كايري معناه دون إياه إن دي لو لوغون نقون دون أرمس إمبارغو أو حوغاش بارشل بارلي شفتنا أما بارشل شفتنا إن إن دي لوغو دائرين دون مارك اللي يراهوكي قعانت وحوغا لشعب كا كدب نهوكاس هوكي دولد أهو اللي يقاني وقعانت أقلو الشباب ما دانا العاك كاش إسكايستانو إيو أيسان لحين soo shuba bilayeen ka sa loogu shubay akoonada ee waxa rabnaa madaxweynuhu inuu xiro akoonada lacagaha lagu shubayo oo shabaab ku leeyeen haduu rabaa shabaab in la diro run tahay dadka shacabka oo masakiinta inta qoriyo loo dhiibo iyo rasaas in aan dhihin la dirira ee niman tababaran oo ka adag oo marka intay ka adkaadaan aysan dul marin qabaailka oo qabaailku aysan noqon marka kuwa is dhiida sida meelo badan ka dhacday ee qabaail dhowr iska difaacay oo iska celiyay markii loogu tagi waayay kadib iyaguna isu dhiibay shabaab heshiis la galay وهذا هشي سين إنه يسان أرماها سوكال اللي قل شباب دولة دراني إذا ما دي باتشوغا درون كي باتشوغا إذا ما دا لسعوتا يوشان تكونا درون كاسوا سميسيها دورا بإنو بدلو دوا مدح وين عصر سياسات عصر بالليه مادو والشباب وكلا دراني لكن this is not the way this is هبكي سوماليا والحكمية حبت كستورة ساسة بروتوكول بيكو بيعي ترتاي كو بحدو اللاين بي مري ترتاي ميل بيكو حريس نايد مالنتي مدح وينو ودن كييمي oo xilka wareey madaxweynihii hore uu la wareegay xilka farmaajo hal khasnada oo khaanad ku jirtay ama xafiista maqasiinta lama jirto maanta maqasiina buuxa oo hub iyo rasaasa hal xabad ma dhici karto iyadoo aan ku dhicin protocol waa la soo qabtaa askariga xabadiisa la helo suuqiisii la helo waa la soo qabtaa ama laga waayo xabadihii sheegina waa meeshii ku dhacday oo meel lagu ogaaysan ahayn marka in hubka dib layno ku celiyo oo kamida chapter 7 iyo gumaysigii dalkaan la geliyay ayay ka shaqeynaysaa arintan u khidmaysaa waa rabnaa marka madaxweynaha inaan la shaqeyno laakiin sida ay sheegayaan una muuqata xaliimana hadda ay sheegtay tee anigu ma aftigi karo I tried my best inaan dhalinyarada afduub intaan ku sameyno aan rahno madaxweynaha la shaqeeyo laakiin we don't have the will aad uma muuqato dhinaca madaxtooyada inay diyaar u tahay iyadoo inay ummada Soomaaliyeed kasbato diyaar uma aha maanta ma ay jiidjiideen afar nin oo kama ay rideen cumaamada oo zoom baan kaga soo qaybgelayaa isagoo garaba jooga siciidani ma yiraahdeen kuwa joogaana uma joogaan inay isaga la shiraan oo heshiis la galaan oo iskala sheekaysanayaan kadibna waa ka noqonayaan meeshaan waxba kasoo bixmayaan isaguna wuxuu raadinayaa inuu intuu sawir iskala qaado yiraahdo Soomaaliya heshiisaan wadaa uu New York la tago This is ingenuous. Somalia dan ugu ma jirto iyo umada Soomaaliyeed marka kama dhaadhicin karno dhalinyaradii kuma khasbi karno waxaan jirin kama gadi karno I wish inay magaraysa the other way around ahaan lahayd marka Soomaalida we are in the long haul laakiin we are here and we're not going anywhere and we're not being you know bribed or funded by anyone marka qofku maamulan jiray oo wax kugu shuban jiray dawladda haday ka dhamaadaan waa laga waayay gaari gaas baa lagu shubtaa waa lagu socdaa hadii gaas ka dhamaado gaas buu rabaa hadii gaas loo waayo uu iska istaagaa anagu sidii gaariga baan istaageynaa hadii nala ku shuban jiray wax laakiin hadaan anagu ku soconay energy aan leenahay iyo intrinsic internal power and energy oo nagu jira iyo wax aan rabno wanting something aan raadinayno which is Somalia hora I don't want anything Somalia hora if that causes hata anaw inaan dhiiqada lugaha la galno iyo faraha I am willing inaan siyaasada Somalia and I'm thinking about it wallahi I'm thinking about it inaan siyaasada Somalia so magaraysa holiyo oo aan dhankeeda usoo move gareeyo which was the last thing I ever thought about and laakiin hadii aan anagu ka dhowrsano oo aan isnaano shaarka ku dhaqnaade hadal uu ku koobno waxa ii muuqata wax badan inaysan hagaagin marka waxaan anagoo yacni aragtida kala siman kalana mid ah
professor ka anagoo dhan intayada odayaasha ah oo dhalinyarada ka waaweyn ama maaragtay duqowda ahay aan arkaynay ah in dowladda lala shaqeeyo la garab istaago dowladnimada la ilaaliyo madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne madaxweynenimadana la ilaaliyo la ixtiraamo laakiin haddii madaxweynenimadii lagu ciyaarayo oo iyagu ay ku ciyaarayaan you just don't know what to do sometimes you gotta do what you gotta do helpless baa noqonaysaa waxaa noo muuqanaysa marka inaanan afjigi karin cidna oo aanan afka qaban karin oo aanan anagu aan rabin inaan mucaarad noqono aanu ku qasbannahay inaan wax diidno yacni waa iska musiibooyinka jiray ka mid tahay marka insha allahu anagu federaal ma dooran maana rabno noomana shaqayn karo federaalka laguu sheegaya hadduu qabiil yahayna hadda sharaf male hadduu gobol yahayna gobol maaha haddii uu maamul goboleed yahayna etoobiya iyo waxaa samaysatay dowladdii etoobiya hore oo la riday oo TPLF isna inuu dhacay ahayd dastuurkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare aan la kala garanayn cidda adag iyo cidda sarraysa aan la kala garanayn wasiiradu ay saa isugu dhex yaasan yihiin kulligiis hoggaanka iyo saynta isugu xiran oo ila meeraysada ah dastuur aan ahayn oo rasmiya oo soomaaliya oo dhan odaysay baan leenahay dastuurkeenii hala raadiyo gaalada soo shaqo tagtay oo wada indhaha xuna alkoholiga noo soo dirtay ciyaala suuqa aan ixtiraamka lahayn kuwa aan ixtiraam lahayn diblomasina waxba ka garanayn haba yaraatee aan xurmo u ahayn soomaaliya rajana aan ka qabin waxaa u muuqata sida uu sheegay ninkaa tigreega ah oo ah boqol sano kama soo noqon doon waxaa u muuqata inta hadda qaylinayso inagu aynu ka midnahay inaan tegi doono before somalia gets better inaan anagu tegi doono dhiman doono oo aan consequences aysan la kulmi doonin in the near future aragtidaas u muuqata therefore they will do whatever they want maalin walba waxaa la kulmay isku soo sawiraya ra-iisul wasaaraha la kulmay waxaa ula kulmaysaa ra-iisul wasaare muxuu yahay muxuu ula kulmayaa safiir xuna oo ma la kulmaa safiirkiinu ra-iisul wasaarayaashooda ma la kulmaa safiiro waa idiin joogaan meelaha ay ka yimaadeen kuwaanu xataa ma la yaqaana wasiir ma la kulmi karaan iska daa inay la kulmaan prime minister iyo madaxweyne ay la kulmaan isku soo warayaa markaas weliba ku faraxsan yaleya maantana hebel baan la kulmay shalayna daraad baan la kulmay is disgrace waxyaabaha dhalinyarada ka caraysiinayana waxaa wey waxay u jeedaan waxay garanayaan governance and there is no governance in somalia dadka noo joogo political elitka ah waa losers they all running after few dollars qofka haddii uu baahan yahayna gob maaha qofaan gob ahaynina gobanimo ma qaato mowqif gobeedna ma istaago meel daran buu maalooba taagan yahay luflufka qofka bartaa yacni naf male marka musiiba ummaddan ku dhacday weeye qabyaalad maaha qabiilka iyo qabyaalada ninkaas inala hadlayay jamaal wuxuu yidhi waxaan soo maray soomaaliya research uu sameeyey aragti uu dadka ka qaatay aragti ahaan wuxuu yidhi ma jiro wax la yidhaha qabyaalad ilaa marka la yimaado marka kursi lagu boobayo oo nimankan NGO-yada iyo xafiisyada fadhiya this is the fact there's no qabiil iyo qabyaalad dad qabyaalad rabtaa ma jirto oo meelay joogtaba soomaaliya qabyaalad ma rabto shakhsiyaad baa ku shaqaysta oo ay u tahay jaranjaro ay ku fuulaan meesha looma liibaano reer miyiyana ma waayaan oo qoriga u qaadao ay u dhiibaan hadhowna isaga lagu liibaano laakiin isagu ma liibaano ah oo adduun iyo aakhiraba seega adduunkana hasalkaas iyo rafaadkaasi ku jira aakhirana naarba uga horreysa wuxuu ku dhintay meel daran iyaguna waa ku baashaalaan at least adduunkay ku nimcaystaan oo isagay lacag ku cunaan aakhira wixii ay la kulmayaanna ilaahay bay iyagay ka dhexaysaa mawji iyaga ka rajo fiican isagu adduun iyo aakhiraba waa cadaaban yahay adduunkana waa hoogay oo waa qaad bay siiyaan xoogaa barisana waa u daadiyaan maybe dhowr boqol oo doolarna waa siiyaan hiyaraan deer kadibna markuu dhinta meesha uga tagaan laysma weydiiyo kaasna waayimayaan markaas qabyaaladi ma jirto laakiin waxaan jirin wax la yidhah qiyaado iyo leadership nimanka leaderska inoo ahay waa niman kaaboodyaha isla dhacaya oo dad kale waxay u yihiin baa moodaa inay shaqaale u yihiin they reporting to someone else not to us so the thing oo loo baahan in la bushgareeyo soomaaliyana ay kaga bixi karto waxaanoo dhan one man one vote in la aado power in lagaga soo baxo gobolada in kulli dadka wadaniyiinta ay raadsadaan xildhibaano kulli in xildhibaan la raadsado sidii lagu heli karo lagu helo oo bal horta aynu we have to upset the system we have to put it upside down put this system this hectic system upside down waa in laga dhigaa waa in dariiqa iyagu jeexeen
oo kharriban intaan la marno aan dariiqaas laftigiisa aan kaga soo baxnaa kulligeen aan kaga soo baxnaa xildhibaannimada iyo maamul goboleedyada waa inaan soo qabsanaa maamul goboleedyada haddii la soo qabsado dowladda dhexena si sahlan baa loo qabsan karaa haddii laba maamul goboleed lagu guuleysto ama saddex orod baa lagu fuuli karaa madaxtooyada xukunkeeda madaxtooyada haddii la fuulana I believe nin geesi oo raga oo ka adag kana ragsan kana culus xagga go-aan qaadashada wixii ka horreeyo dhan in la helo oo one day abolish gareeya federalism iyo 4.5 iyo the entire thing one day abolish gareeya isugu yeera dadka intellectualiska aqoonyahanka caalamka jooga oo yiraahda put something together soo qaada qaanuunkii aan lahaan jirnay ama dastuurkii aan lahaan jirnay soo qaada ku sameeya refreshment wixii laga bedelayo ka bedela wixii updatin u baahan update gareeya wixii amendment u baahan amend gareeya let's move on kadibna goboladii loo sameeyo maamul goboladyada hadda la baxay gobol kasta oo ka mid a in loo sameeyo governor loo sameeyo kadibna maamul goboleed madaxweyne waxa la yihahda laga takhaluso one day la abolish gareeyo waxay u baahan tahay upset gaaladana la yihahdo safaaradaha oo dhan inta la xiro la yihahdo ina kala warwareejiya taga we don't need your money because your money is nothing but evil waa dhimo cuntadan ho qof leeyahay suntaan kaba weeye cuntada lagu siinaya waa sun aad ka banays hadda waxaan maqlayay daraad warbixinta uu ka dhiibay unta ninkii xirna this what he said 5.4 million somalia baanu gaarsiinay deeq what a liar 5.4 million somalia ba inta joogta wey admins everybody lacag baa la siiyey who is that aado dadkaa lacagta la siiyey dadkii weliba banaanada taaganaya o gaajaysa that means 5.4 million people lacag loogu talagalay inay gaarto oo gaajada ka bixiso bay qaybsadeen isaga iyo political elite-ka waddanka jooga that's what it is this is waxaan la dhiil garaynayno dad aan xishoonayn aan accountability lahayn the organization uu matalo the most corrupted org on the face of earth wey waa la yaqaan isaga un laakiin hadalkaasuu yidhi there is no any single politician from somali people any single politician holding office or not holding office oo arrintaa ka jawaabay 5.4 million people baanu wax gaarsiinay soo ma arkays this is what it is waxaan la dhiil garanayno dadka aanu ishayno waa dad first ah waa dad aad iyo aad iyo aad xarista ugu yartahay ay ka go-an tahay interestigooda westigu markay when they are after their interest they care less about humanity or anything their interest is the first and nothing but the first markay interestigooda helayaan it will be even your cause hadduu yahay inaad dhimato you will be dead millions baa la dilayaa to sustain western interest so waxaan ala dhiil garaynayaa waa waxaan waxaa garanayn hadday garanayaanna iimaan la-aani ay dhaafisay oo xoogaha lacaga u jeedo guri uu turkiga ka gato ama nairobi ka gato ama uu dubay ka dhisto xaafad baa loo dhisay dubay la yihaahdo xerada qaxootiga siyaasiyiinta soomaalida dabaqyo kulligood guriya ku wada leeyihin inta wax ah oo dhan oo dalka wax ka burburisa floor baa la siinaya ama hal falaad that's who they are qaxootigaa loo bixiyey qaxootiga siyaasadda ama muhaajiriinta siyaasadda ee loo bixiyey dabaq baa looga dhisay imaaraadka is who they are iyaguna waa humiliated karaamo iyo sharaf male annagana waana humiliate gareeyeen oo magac iyagaba ku ciyaareen so this is what's going on professor aliga ahaada I just want to remind everyone Abdul Hirsio do you know in Omante to Abshan Shukur tweet gareeyey invitation in New York oo imaan doono oo arrintaas aad taabatay ka hadlaayo suu markino enforcement ugu suubiyo pointiga hadda ka hadlayso oo beenta ah ma akhriyin tweetka laakiin I'm assuming that he will do because those are the babats of those NGO dad lacag raadinayo oo aan karaamo iyo sharaf lahayn oon diin lahayn oon akhlaaq lahayn aakhira lahayn oo adduunye lahayn oo yacni waxaan ka yaabay or qofka soomaaliga ahi waa taajir by nature hadduu rabo inuu wax qabsado isagaa taajirka cabdiraxmaan inuu shan milyan oo dad ah oo masaakiin oo lagu been abuurtay lacag laga boobay uu lacag ka raadiyo waxa uga khayroon intuu dalkiisa hagaagsado
oo la soo baxo khayraadkiisa dalka ku duugan inuu bishiiba 5 milyan isagu u leeyahay xalaal qaato oo aanu ogolnaa haduu noo shaqeeyo maxaa ka khaldan waxa dadka maxaa ka khaldan xagee iimaankii aaday dhaqankii xagee aaday ani waa dad aan qab lahayn oo aan qaranimo aqoon oo aan garanayn iyagu dalka leeyihiin ajnabi hadda ka hor niman chinese oo wadanka dhiseeyay laami ka dhiseeyay soomaaliya ayaa waxay ka yaabeen waxay dhigaan calaamada dhagaxyo yar yar oo ay ku qoran tahay 2 kilomitir markay qofku socdaba u sheegaya kilomitirku meeshuu marayo meeshii laga soo bilaabay iyo meesha u socotay saa u garatid magaalada u socotay intay ku jirto marka dhagaxa inta la shiisho baa la jabiyaa marka la jabiyaa la dhigaa meesha la dhigaa qaarkood calaamadihii lagu dhajiyey war meeshan waa goolad waa lagu kufayaa iska jira gaarigu yuu gadoomi tartiib qabooji 7 intay calaamadii fuqsadeen bay gaariga dabada ku dhegsadeen markaasay meeshii ku gadoomeen iyagoo calaamadii dabada ugu dhegantahay gaariga oo ku sharaxday gaariga ku sharaxdeen magaranaysa markaasay waa yiraahdeen dalkan yaa iska leh horta chinese baa dhisaya free buu ku dhisayaa lacagta isagaa bixinaya shaqaalihiisii baa dhisaya kuwii iska lahaaba duminaya burburinaya waa waxaanoo kale arkeen waxa political elitka soomaalida u noqday waa nin dambeed hoogay oo dhan oo cidlo ka helay dadkii karaamada iyo sharafta lahaabaa siyaasadda ka dhowrsaday oo iskaga cararay waxay u arkeen inay dhiiqa tahay ciladaasaa keentay power vacuumka inay ka faa'iidaystaan dad in dhowgarad ah oo aad maangaabo ah oo runtii aan mid kasta markaa la sheekaysatay aa garanaysid inuusan qodnayn midkaa la sheekaysatidba waxaa isleedahay waxaan waaba soo basic. Let's get this one.